madaxweyne ku xogaanka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xarigi ka jiray maxkamadda dhululka ee maamulkaasi. Waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah maxkamadda sare ee maamulka Jubbaland oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda. Madaxweyne ku xogaanka ayaa qolqol u kormeeray maxkamadda cusub ee dhululka Jubbaland loogu talagalay in lagu xaliyo khilaafaadka ku saabsan dhululka oo inta badan ku soo noqnoqda deegaanada Jubbaland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Cabdishakuur ayaa ka warramay goobta. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah bahda garsoorka inaan ku horkeenno saad amarkii horeba ku bixisay in maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo qayb ka mida oo arrimaha dhulka ku saabsan in la sameeyo garsoorayaal gaara. Arrintii amarkii hore annagoo ka ambaqaadayna, guddiga adeega garsoorku wuxuu bilaabay inuu xayeysiiyo xubnaha cusub ee garsoorka ka mid noqon doona. Muddo xayeysiinta kadib, dadkii soo keensaday arjiyaasha nuxurkii ugu dambeeyay ama resultigii wuxuu noqday saddexdaa garsoor oo hortaada fadhiya imtixaankii ku guuleysan ama raggii ugu sarreeyay ay noqdaan. Raggaasi imtixaanadii ay soo mareen dhammaantood ku guuleysteen. Marka waxaa sharaf noo ah inaan saaka ku horkeenno si aan u ambaqaadno howlihii ay garsoorka ama culayskii inaga haysay arrimaha dhulka ay inaga khafiifiyaan. Madaxweyne ku-xogaanka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi, ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya la xalin doono isqabqabsiga dhanka dhululka daarinno, taasoo taariikh ahaanna noqonayso maxkamaddii ugu horreysay oo Soomaaliya laga hirgeliyo oo arrimaha dhulka khaas u ah. Maxaa keenay maxkamadda dhulka? Dabcan maxkamaddan oo ka howlgalayso degmada Kismaayo, magaalo madaxda ku meelgaarka ee Jubbaland, qaybna ka noqonaysa maxkamadda darajada koowaad ee heer degmo, baahida keentay maxkamaddan in la dhiso waa arrinta xaaladda dhulka ka taagan guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna annaga reer Jubbaland na haysato inaan xal u helno. Si aad la socotaan, 2018 baa la hirgeliyey, Jubbaland go'aansatay inay xal u hesho arrimaha dhulka, taas oo dhibaato culus iyo isqabqabsi fara badan ka taagnaa oo la qiyaasay isku celcelis bishiiba 900 oo kiis oo dhibaato dhulka ka soo gaartay iyo dad iswaxyeeleeyey inay isbitaalada tagaan. Waxaa la abuuray guddiga maaraynta dhulka ee Jubbaland, guddigaas oo heer isteed ahaa, guddigaas oo u howlgalay in xal loo helo arrimaha dhulka. Waxaa la dhisay hay-adda dhulka Jubbaland, waxaan heshiis la galnay hay-ad Brefad ah oo Milestone la yidhaahdo, oo khibrad weyn u leh arrimaha naqshadaynta, master planka magaalooyinka casriga ah iyo maaraynta dhulka oo injineer Nuux uu madax ka yahay. Intaa kadib waxaa loo howlgalay in xaaladda xal loo helo. Maanta waxay maraysaa kiisaskii isqabqabsiga dhulka. Markii la isku soo celceliyo, bishiba 12 dhacdo in la diiwaan geliyo, halkii 900 ay ka ahayd. Waxaa la abuuray guddiga khilaafaadka dhulka heer degmo, waxaa la abuuray guddiga maamulka dhulka oo asna heer degmaha, guddiyaas oo min 11 xubnood ka kooban. Runtii shaqo aad iyo aad muhiim ah ayay qabteen. Waxay galeen ama diiwaan geliyeen kiisas fara badan oo dhulka, in badan bay xal u heleen.